assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka habeenimo telefishinka rais xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada muqdisho. Qodobada warkeenna habeen aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa gaaray dalka maraykanka si uga qayb galo shirka meertada 7-aad ee golaha loo dhan yahay qaramada midoobay. Golaha wasiirada oo ansixiyay maanta heshiiska tababarka iskaashiga dhinacyada caafimaadka ciidamada ee u dhexeeya dowladda soomaaliya iyo turkiga. Madaxweynaha somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer. Dowladda soomaaliya oo qayladhaan hor leh u dirtay beesha caalamka kadib abaar ba'an oo ku dhufatay gudaha dalka. Madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo magaalada baydhabo ku daafuray mashruuca nabadgelinta soomaaliya. Sidoo kale warkeena intaan ku guda jirno waxaa daawan doontaa ra-iisul wasaaraha armeniya niklio bishiyan oo sheegay in ciidamada dagaalka isniinta xadkay kula galeen kuwa azerbaijan in looga dilay ugu yaraan 150 askari oo ka tirsan ciidamadiisa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad caawa warkeenna ku daawan doontaan ee u diyaar garooba daawadayaal. mar kale kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaa sidaan oo dhaca warka idinkugu sheegnay. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka qayb galaya meertada 7-aad ee golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay, kaasi oo ka dhacaya gudaha dalka maraykanka. shirkan oo socon doono inta u dhexaysa 13-ka bisha ilaa iyo 27-ka bishan ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa arrimo ay ka mid yihiin yaraynta saboolnimada, xasilooni darida dalalka afrika ka jirta, iyo horumarinta waxbarashada. cabdirashiid sandheere ayaa faahfaahinta warkan eegaya. xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambaxay dalka maraykanka, halkaas oo kaga qayb gali doono meertada 77-aad ee golaha ammaanka ee loo dhan yahay qaramada midoobe. meertadan oo socon doonta inta u dhexeysa 13-ka bisha ilaa iyo 27-ka bishan ayaa lagaga arinsan doonaa yareynta saboolnimada iyo xasilooni darada dalalka afrika, iyo horumarinta waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada, iyo xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah, iyo xuquuqda dadka laga tiro badan yahay. xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoob waxa ay hor dhigayaan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka soomaaliya ee la xiriirta la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada, kuwaas oo shacabka soomaaliyeed ee kala soo kulmeen dhibaato xoogan, haddana laga joogo xilligii laga gacansiin lahaa dowladda federaalka soomaaliya iyo dhibaatada ka haysata amni darada dalka. soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka jirta gaajo iyo abaaro iskugu darsamay, dhanka kalena amni dara ayaa kooxda al-shabaab waxa ay ku haysaa qaybo ka mid a soomaaliya. madaxweynaha soomaaliya ayaa khudbad dheer oo ka jeedin doono golaha ammaanka ee qaramada midoob waxa uu kusoo hadal qaadi doonaa horumarada soomaaliya xilligan ka jira iyo dibudhacyada heysata dowladda, wuxuuna sheegay in golaha ammaanka ee qaramada midoobay soomaaliya ay xilligan kaga baahan tahay kaalmo bilaadan. madaxweynaha soomaaliya ayaa kulan dooceedyo la qaadan doonaa madaxda kasoo qayb gashay meertada 77-aad ee golaha ammaanka ee qaramada midoobe. golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta si weyn u ansixiyey tababarka iskaashiga dhinacyada caafimaadka ee dalalka soomaaliya iyo turkiga. shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya oo maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin amniga, abaaraha dalka ka jira, iyo shirkii dhowaan golaha watashi ee muqdisho kusoo gabagabooway. shirkaasi ayaan warbixintan idinkaga diyaariyay. ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane saalax jaamac ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo looga hadlay arrimaha amniga dalka, abaaraha dalka ka jira, shirka golaha watashi ee qaranka ee dhowaan qabsomay, iyo ansixinta heshiiska tababarka iskaashiga dhinacyada caafimaadka ciidamada ee u dhexeeya soomaaliya iyo turkiga. golaha ayaa warbixinno la xiriira amniga iyo howlgallada ka socda dalka looga xoreynayo kooxda al-shabaab ka dhagaystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga, iyadoo goluhu ay bogaadiyeen howlgallada ciidanka qaranka ee lagu beegsanayo goobaha al-shabaab ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiiska habmaamuuska ee u dhexeeya xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo xukuumadda jamhuuriyadda turkiga ee ku saabsan tababarkii iskaashiga dhinacyada caafimaadka ee ciidamada u gudbisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya. wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa shirka golaha wasiirada u soo bandhigtay howlaha gurmadka abaaraha halka ay marayaan, waxayna mar kale ku celisay baaqii dowladda ee ku aadnaa in gurmad lala gaaro shacabka la daala dhacaya abaaraha intaysan isku bedelin macluul. ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka mudane saalax axmed jaamac
ayaa golaha warbixin ka siiyay shirki golaha wadashii qaranka ee dhawaan ku qabsomay magaalada Muqdisho kaasi oo looga hadlay arrimaha mudnaanta u leh qaranka wuxuuna tilmaamay in guul laga gaaray qodobadii looga hadlay shirka muddadii uu socday madaxweynaha Soomaaliland iyo Muuse Bihi Cabdi iyo wafdi oo hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada Burco iyo xarunta gobolka Togdheer safarka madaxweynaha waxaa ku weelinaya mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland madaxweynaha marka uu magaaladaasi tagay qudbad ayuu halkaasii ka jeediyay isagoona si wada jir ah ula hadlay shacabka ku sugan magaalada Burco waa kan madaxweynaha qudbadiisa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa anagu hadlayay magaca wafdiga ee ka qarankaba madaxweynaha gobolka Togdheer khaasatan Burco iyo degmada Qoyntaynta aanu soo gaarnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinku mahadnaqaynaa degmada Qoynta madaxdeeda iyo shacabkeeda haweenkeeda caruurta dadaalka badan ee ilaa xarun soo jeedaana waa idinka mahadnaqaynaa waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoynta jooga ilaa xalay inaanay caruurtooda reerkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka soo dhoweynta maanta aada muujisana waa qarannimo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka diinta odayadii salaadiin cuqaal oo dhammaantood daabida taagnaa maanta waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Soomaaliland isku duwan tahay oo ay qarannimada ilaashanayso dhammaantiin aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliya ayaa qeyla dhaan hor loo dirtay beesha caalamka kadib abaarta ba'an ee saameynta ku yeelatay guud ahaan dalka ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ku sugan xarunta qaramada midoobay ee New York ayaa qeyladaantii ugu dambeysay u diray beesha caalamka isagoona si aad uga diriyay xaaladda abaareed ee Soomaaliya faahfaahinta warkan maxamed deeq ayaa inoo faahfaahinaya ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wax ka qabashada abaaraha oo ku sugan xarunta qaramada midoobay ee New York ayaa isku dayaya inuu indhaha caalamka ku soo jeediyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo in gargaar dheeri ah loo helo wax ka qabashada abaaraha waxaan halkan u joognaa olole aan ugu soo jeedinayna dareenkiina dhibaatada baaxadda leh iyo heerka ay marayso masiibada bid'aadnimo ee Soomaaliya ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP malaayiin qof ayaa halis ugu jirta inay macluul u dhintaan guud ahaan geeska Afrika oo ku jira abaartii ugu darnayd muddo 4 sano ah kadib 4 xilli roobaad oo di'i waayay kuwaas oo sababay inay xoolihii iyo dalagyiba ay dhamaadaan intii lagu guda jiray kulamo uu la yeeshay hay'adaha qaramada midoobay iyo dalalka xubnaha ka ah tan iyo bilowgii toddobaadka cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu ku celcelinayay in weli farqi weyn uu u dhexeeyo gargaarka la balan qaaday iyo baahida dhaqaale ee Soomaaliya ee hadda hadii aan la helin jawaab bini'aadnimo oo ku filan macaluusha dhici doonto ayuu ka digay cabdiraxmaan cabdishakuur qaramada midoobay ayaa sheegtay dhammaadkii bishii agoosto inay heshay 67% ka mid ah oo ah gargaarkii loogu talagalay Soomaaliya madaxa gargaarka bini'aadnimada ee qaramada midoobay Martin ayaa toddobaadkii hore sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul markii labaad muddo 10 sano gudahooda ah dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Mareykanka kala hadli doonto dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah dilalka iyo qaraxyada Soomaaliya ka dhaca warbixin kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee loo yaqaan Pentagon ka ayaa lagu sheegay in safarka madaxweyne Xasif Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Mareykanka ee qayb ka tahay kulan uu la qaadan doono xogayaha daafaca dalka Mareykanka isagoona kala hadli doono arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Washington ee dalka Mareykanka uu kula kulmo xogayaha daafaca Mareykanka Lloyd Austin oo warka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee loo yaqaan Pentagon-ka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu socdaalkiisa Mareykanka uu la xiriiro ka qaybgalka shirka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay iyo xogayaha daafaca Mareykanka ay wada qaadan doonaan kulan laba geesood ah isla markaana albaabada ay u xiran yihiin kulankan ayay wasaaraddu sheegtay inuu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka laba geesoodka ee labada dal iyo iskaashiga la xiriira amniga la dagaalanka kooxaha argagixisada oo Al-Shabaab ka mid tahay oo inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka fuliya gudaha Soomaaliya Mareykanka ayaa saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga
يلا دقالنكا كوح دالي الشبابا وحانا دياردا امريكان كي آن دوليها لهاين اي مراركا قاردو قيمو آن لو ميردين اي لبيك سدان حاروما اي كسوغن يهين سراكيل سرسرا اي عيدا ما كترسن كوح دالي الشباب امريكان كا ايا حد سيدو كلاو دا قرشا او كبالارين ايو جوغي تانكيس الصوماليا يدو لفيلا يو ان عيدا ما ديرادا وصو ديرو دالك الصوماليا يدو دوان امريكان كو يدو بسو عزبوني يه Ameerikanka ayaa waxa uu ka mid yahay dawladaha sida dhow u taageera dawladda Soomaaliya waxaana uu si gaar ah garab uga siiya dagaalka dawladda Soomaaliya ee la gasho kooxaha nabadgelyada Soomaaliya u diidan kuwaas oo ay ka mid yihiin kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama sidoo kale waxa ciidamada dawladda dalka Ameerikanka ay duqeymo hor leh ka geystaan maamulada Koonfur Galbeed Galmudug iyo maamulka Jubaland waxaana weeraradii iyo tooska ay si toos ugu biritaareen ugu dambeeyay weeraradii dambeey ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose kuwaas oo si toos loogu biritaareeyay ismaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan dalab adag ay u dirtay dawladda Mareykanka waxay ka dalbatay in Soomaaliya ay ugu garab istaagto amniga guud ee dalka waxaana Mareykanka uu balan qaaday in ciidamo hor loo soo dirayo Soomaaliya kuwaas oo ka qayb noqonaya dagaalka adag ee xilligan lagu jiro kooxda Al-Shabaab oo aan ku ah dilalka iyo qaraxyada Soomaaliya ka dhaca muwaadin Soomaaliyeed ayaa $20 oo kaliya waxaa lagu dilay gudaha magaalada Indianapolis ee dalka Mareykanka booliska dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay hayaan shakhsiyaad lagu toomayo in dilka muwaadinkaas Soomaaliyeed ka dambeeyay Cabdirashiid Sandheer ayaa markale ino faahfaahinaya muwaadinkan Soomaaliyeed oo ah darawal taxi ayaa lagu dilay magaalada Indiana ee dalka Mareykanka waxaana sidaas sheegtay waaxda booliska ee magaalada saraakiil ka tirsan NBP-da dalka Mareykanka ayaa xiray nin lagu magacaabo James Riel oo 30 jir ah iyo Alina Martin oo ah gabar 29 jir ah kuwaas oo loo heesto in ay ka dambeeyeen dilka wax yar kadib 4 subaxnimo ee aroornimadii 10kii September qof ayaa soo wacay nambarka 991 ee booliska Mareykanka asiga oo ku wargeliyay in uu meel u dhow halka ay iska galaan wadooyinka 11aad ee baabuurta uu yaalo qof mid ah markiiba ciidamada ayaa goobta soo gaaray waxayna heleen meedka Cabdiqaadir Filinwa oo yaala kursiga darawalka iyadoona baabuurka uu daran yahay sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday booliska Mareykanka waaxda caafimaadka ayaa shaacisay in Cabdiqaadir Filinwa uu ahaa 15 jir uu ahaa isla goobtana uu ku dhintay sida ku cad warqadaha maxkamadda iyo kaamirooyinka ayaa waxaa ku agdhaweyd goob laga raaco bustajooyinka labada qof oo lagu soo eedeeyay dilka ayaa waxaa goobta iskaga baxsadeen Cabdiqaadir ayaana meedkiisa waxaa la wareegay booliska dalka Mareykanka booliska ayaa sheegay in muuqaal ee duuban kaamirooyinka ay arkeen taksiilahan Soomaaliyeed oo dilka loo geysanayo sidoo kale inta gaariga uu socday waxaa muuqatay inuu jiray muran ku saabsan $20 oo Cabdiqaadir Filinwa uu weydiistay inuu bixiyo balse uu diiday inuu siiyo markii gaariga uu istaagay ayaa Riel weydiistay Cabdiqaadir inuu leerka gaariga damiyo kadibna uu toogtay wuxuuna halkaas madaxa kaga dhuftay bastoolad oo u xirneed kadib markii ay xireen booliska Martin ayaa hadalladooda isburiyay waxeena beeniyeen in ay wax lugay ku lahaayeen toogashadaas Mareykanka ayaa qayb ka mid ah mararka qaar waxaa ka dhaca falal amni dare waxaana saameyn ku yeelata dadka Soomaaliyeed oo halkaas u jooga ganacsiga inay dhaqaale ka sameeyaan dalka Mareykanka Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland kaas oo ka dhacay gudaha magaalada Garoowe shirkan waxaa shir guddoominayay Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane amniga iyo abaaraha ayaa lagu la fugray Faisal Cabdi Farax ayaa ino eegaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo todobaadkan looga hadlay isla markaana warbixino kala duwan looga dhageystay golaha wasiirada Puntland iyo laamaha amniga Puntland. Warbixinada ugu muhiimsana waxaa ka mid ahaa warbixinta golaha wasiirada iyo midda gobolada iyo degmooyinka Puntland arrimaha gurmadka abaaraha dardargelinta shaqada kastamka Turdibe iyo aqrinta iyo wax ka beddelka xeerarka arrimaha siyaasadda hawlgabka shaqaalaha Puntland iyo warbixino kala duwan oo ku aadanaa safarada xubnaha golaha wasiirada ka mid ah ay ku tagaan gobolka Cayn madaxweynaha ayaa markii hore warbixinada ugu muhiimsanaa ee la dhageystay waxaa ka mid ahaa arrimaha abaaraha
sidoo kale waxa uu madaxweynuhu warbixin kala duwan ka dhameystay laamaha amniga Puntland oo ka warbixiyay xaaladii ugu badanbeeyay deegaanada Puntland iyo hawlgalladii ugu dambeeyay oo ciidamadu ay sameeyeen. Waxaana madaxweynaha Puntland ugu baaqay golaha wasiirada in ay shaqadooda dardar geliyaan, sidoo kalena waxa uu laamaha amniga Puntland faray inay dhankooda qaybtooda ka qaataan sidii loo sugi lahaa ammaanka deegaanada Puntland isla markaana loogu hortagi lahaa falalka amniga la dilo ku ah. Puntland ayaa ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxaana madaxweynaha Puntland uu saacadii ugu dambeeyay qayb ka ahaa oo uu ka qayb qaatay shirki ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay burburiyeen fariisimihii ugu waaweynaa ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaar ka mid ah gobollada dalka. Saraakiisha howlgalka burburinta hogaaminaysa waxay sheegeen in ka badan 18 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in halkaasi ay ku dileen. Mar kale faahfaahinta warkan Cabdirashiid Sandheere. Ciidanka kumandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab ayaa waxa ay deegaano deegaanka Buuq qable ee gobolka Hiiraan waxa ay ka fuliyeen howlgallo qorsheysan oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Udwa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xaqiijiyay in howlgalka lagu dilay ugu yaraan 18 dhalinyaro oo kooxda Al-Shabaab ah, waana sida uu hadalka taliyaha u dhigay. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa lagu burburiyey saldhigyo iyo xafiisyo iyo goobo kale ee lahaayeen Al-Shabaab, isla markaana si gaar ah deegaanka Buuq qable oo qiyaastii 90 kilomitir u jirta magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu ahaa mid istaraatiiji ah ayna ka soo abaabuleen weerarada ay ka dhacaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulinaya awaamirta ay siiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas howlgal qorsheysan ay ku sameeyeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee sameeyeen kacdoon ku aadan in kooxda Al-Shabaab ka caabiyaan, maadaama dagaal beeleedyada iyo kooxda Al-Shabaab ee todobaadadii lasoo dhaafay ay si xoogan ugu socdeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hiirshabeelle Mudane Cali Guudlaawo Xuseen ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi heer sare oo ka socda ay qaramada midoobay. Wafdigan ayuu madaxweynuhu ka dalbaday inay dardargeliyaan gurmadka abaaraha uu saameyn ku yeelatay dadka reer Hiiraan iyo shabeellada dhexe, waa sida uu sheegay madaxweynaha Hiirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hiirshabeelle Mudane Cali Guudlaawo Xuseen ayaa maanta kulan la qaatay ku-xigeenka ergay gaarka ee xogayaha guud ee u qaabilsan Soomaaliya, ahna u qaybsamaha gargaarka bini-aadanimada Aadam Cabdilmuug, iyo wakiil ka socday hay'adaha qaramada midoobay ee UNSOM, VAW, WFP, UNDP, IOM, UN, GBLG, WHO, ILO, UNICEF, UNHABITAT, UNIDO, UNDSS, iyo UN Women. Madaxweynaha ayaa hay'adaha qaramada midoobay ka dalbaday inay dardargeliyaan arrimaha samafalka, gurmadka abaaraha, xasilinta iyo horumarinta barnaamijyada arrimaha bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hiirshabeelle Mudane Cali Guudlaawo Xuseen ayaa si aada qaramada midoobay uga dalbaday inay dardargeliyaan arrimaha samafalka, kuwaas oo dad badan oo ku sugan deegaanada maamulka Hiirshabeelle ay xilligan la daala dhacayaan abaarta dalka ku dhufatay. Madaxweyne Cali Guudlaawo ayaa sidoo kale qaramada midoobay u diray baaqo aadan sidii loogu gurmad lahaa dadka shacabka ay abaartu saameysay, kuwaas oo ku nool deegaanada maamulka Hiirshabeelle uu taladiisa hayo. Xogayaha u qaybsamaha gargaarka bini-aadanimada Cabdilmuug iyo wakiilada ka socday hay'adahan qaramada midoobay ayaa ballan qaaday in gurmad degdeg ay gaarsiin doonaan dadka abaartu ay saameysay, iyagoo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay inta aysan macluul dilaacin dalkan laga soo gaaro si aysan u sii asiibin abaarta Soomaaliya xilligan ka jirta. Soomaaliya ayaa xilligan la daala dhacaysa abaar ba'an oo ka dirta dalka, iyadoo baaq badan ay dowladda Soomaaliya u dirtay beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyay shirka daafurka mashruuca nabadgelinta Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shirkaasi kadib khudbad ayuu halkaasi uga jeediyay mas-uuliyiinta shirkaasi oo soo qayb galay oo ay ku jireen mas-uuliyiin sarsare oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Waa kan madaxweynaha khudbadiisa. Saar la socotaan dalkan Soomaaliya muddo badan dowladdii kacaankii wixii ka dambeeyey maalinba maalintii ka dambeyso waxaa sii hareynayay amni darro iyo nabadgelyo xumo. Amni darradaas oo sababtay inay gaarto in ay isu beddesho mushkiladahan hadda jiro oo abaaraha ay ka mid yihiin in 30 kilomitir
qof noo jiro ama 50 kilometer ama 90 kilometer wax yar oo uu dhibaataysan yahay oo la gaarsiin lahaa noloshiisoo dhan ay ku baaba'ayso ay noqoto inuu soo guuro oo inta u yimaado. Haddii amni uu jiri lahaa, abaarta qofkaa saamaysay way yarayd, meeshiisaa wax lagu gaarsiin karay, inta uu roobka ka imaanayana wuu ku sugi karay, waana loo gurman karay. Meeshii uu jiritaankiisii, dhaqankiisii, deegaankiisii, noloshiisii, gurigiisii, beertiisii, intaba ay ku qasbaysay intuu ka soo tago uu qudarti galo uu hadda iyo nolosha oo saas uu sameeyo. Marka haddii dadka aysan isku tashanin oo aysan go'aansan inay amnigooda soo ceshtaan, dowladdana aysan ku taageerin, aysan ku garab istaagin, way adkaanaysaa sidii uu amniga ku soo noqdo. Sidaas darteeda hay-addan aad ay u mahadsan tahay. Sidaan horey u sheegay, halbeega annaga iyo priority-ga annaga koowaadba oo dowlad ahaan iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeedba waxa uu ah amniga. In shabaab dhibaatada uu dalka ku hayo, uu dalka ku hayo, uu dowladda ku hayo, uu diinta ku hayo, in hal meel looga soo wada jeesto, dowladda shacabka loo istaago, si dowladnimo leh oo xornimo lehna dadka ay ku noolaadaan, isla markaasna ay helaan cadaalad. Waa ogtihiin waxa dadka lagu qasbaayo in magaalada loo diiday in cadaalad loo doonto oo maxkamadiga la tago, dadkina lagu qasbay inay aadaan baadiye intay u baxaan buuro fulay iyo idaare iyo la tago oo nin iyo naag isqabo oo dhaqmaayo xeerka qoyskii iyo isku haysta iyo noloshii la yidhaahdo ugu qasbay inay meeshaas yimaadaan oo maxkamad loogu qaado. Ayaga waa ay maxkamadihii dowladda ay jiraan oo aynan u baahnayn inay riski qaataan inay safraan ka yimaadaan si dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka ay ku jirto uu garsoorka annaga uu ku shaqeeyo, gurigiisna uu ku soo shaqeynayo. Cabsigelin darteeda marka qofka waxaa lagu qasbayaa si dadka maskaxda looga gumaysto. Waxaanan micno lahayn oo labada qof si bini-aadamnimo ah iyo islaamnimo ah dariskaba ay ku dhexdhexaadin lahaayeen, yaa waxaa loo diidaa jaaniska asaga ahaa inuu dariskii dhexdhexaadin. Waxaa lagu qasbaya waa inaad timaado. Kii yidhaaha wareysiiya wax dhiba ma lahaana isu samka sidii caadada islaamka ahayd, asagina waa la haystaa, ayagii ku qancayna waa la haystaa intaysan maxkamadda soo gaarin. Waa qayb ka mid a marka gumaysiga iyo dhibaatada lagu hayo shacabkaanaga. Marka way qaan gaartay, waa lagu daaray, waa lagu koobay, waa loo soo samray. Hadda waxay maraysaa intaan waa inay fursano meel dambe oo laga sameyn karo iyo wax dambe oo lagu dulqaadan karo ma jiraan. Derbigaana sii geeyay dhaqankii, noloshii, wax walba way soo adkeeyeen. Marka waxaa la yidhaahaa doqonta waxay u dirili weysaa ama lagaaga daraa. Wax hadda ka sii daran oo nagula samayn lahaa oo nalooga daraayo horta ma jiraan. Marka waa ku qasbanahay inaan dirirno, maxaa yeelay waxa hadda nagula samaynayo, wax ka xun oo nagula samayn lahaa oo dhiman ma jiraan. Haddii noloshii lagu diiday, haddii beerta inaad abuurto lagu diiday, haddii lagu diiday xoolahaada inaad dhaqato, haddii lagu diiday inaad waxbarato, haddii lagu diiday ugu dambeynta inaad noolaato, oo dadkan oo dhan ay ku xukuman yihiin nin walba nin la diiday, nimaan ayaga ahayn inuu noolaadaan aysan u qorshaysnayn, marka waxa dambe oo lagugu samayn lahaa oo aad dib isugu dhigtaa ma jiraan.
waxa loo baahan yahay inaanan cid gooni ah mas-uuliyadda la saarin dowladda mas-uuliyadda koowaad ay leedahay shacabkana waxaa laga rabaa inay garab istaagaan dhallinyarada odayaasha culummada haweenka loo istaago dalkan siduu nabaddiisii ay ku soo noqon lahayd loona heli lahaa nabad waarto oo la isku dhex maro oo lagu wada noolaado oo la isugu gurmado oo la iskala shaqeeyo oo dadka ay helaan xuquuqdii ay lahaayeen oo aasaasiga ahayd deegaanada la gaarsiiyo tuulooyinka aanan loo imaanin magaalada ay helaan iskoolkii ay helaan caafimaadkii ay helaan biyihii adeegyadii bulshada oo dhan ay xaq u lahaayeen inay gaaraan maamul ayaga ay leeyihiin ay samaystaan garsoor ayaga ay leeyihiin loo sameeyo meeshaas ay ku helaan amnigooda iyo cadaaladooda ay ku helaan waxa kaliya waxa lagu gaari karo waa in midnimo iyo annaga oo kaashanayno ilaahay kaashanayno ilaahayna aan weydiisanayno haddana aan annaga gacmaha isqabsanno dadka adduunyada joogo iyo cid kasta oo garab nagu siinaysana aan kaalmaysanayno yaa waxaa loo baahan yahay inaan si wada jir ah aan uga wada shaqayno runtii waxaan bogaadinayaa mashruucan nabadgelinta soomaaliya iyo hay-adaha wado waa wax loo baahnaa meeshaan u soconnay iyo shaqadii aan haynay oo aan u taagnayn oo energy kaloo nagu soo biiray ayay ka mid tahay laakiin waa jidkii aan saarnayn waa hawshaan u taagnayn habeenii maalinbo hay-ad iyo dowlad iyo cid kastoo nagu gacan siisana waa soo dhaweynaynaa waana ku mahadsan yihiin annagana waxaan fulinaynaa waajibaadka dowliga oo naga saaran in aan qayb ka qaadano ayagana dee inta ay hadda ka qaban karaan sida hadda uu sheegay presentationka lagu sheegay deglaba degmaa laga bilaabayaa dee laakiin annaga qorsho guud oo waxaa noo yaalla ah inaan dalka dhan ka wada bilowno marka waana soo gaari doontaan labada degmana wada gacan aan ku siinaynaa mas-uuliyadda annagana saarana waxay tahay dalka oo dhan inuu amni iyo cadaalad helo nabad waarto inuu helo marka arrintana kaalmadiina iyo dadaalkiina waa u baahannahay waa ku mahadsantihiin intaas kadib waxaan kaga mahadcelinayaa dadka kasoo qayb galay iyo wasiirada joogo iyo cid kasta oo shaqadan qayb ka ah aada u mahadsantihiin dadkii waa noo furan yahay horumar iyo horsocod wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ra-iisul wasaaraha dalka armeniya nikolo bashiyan ayaa sheegay in ciidamadooda dalka islaynta xadka dalkaasi ay ku dileen in ka badan 10 ciidan oo ka tirsan azerbaijan ama 150 askari oo ka tirsan ciidamada azerbaijan faahfaahinta warkan faysal cabdifaarax ayaa inoo eegaya dagaalkan ayaa ah kii ugu dambeeyey oo dhex mara ama ka dhex dhaca laba jamhuuriyadood oo ka wada tirsan midowga soofiyeed halka cadowtooyaduna ay tahay mid salka ku haysa gobolka Nagorno Karabakh oo ay ku muransan yihiin labada dal dowladaha Ruushka iyo Mareykanka ayaa midba gaarkiisa labada dal ugu baaqay inay nabadda u soo laabtaan ra'iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa baarlamaanka dalkaasi kala hadlayay waxaana uu u sheegay in bilowgii isniintan dagaalkii dhacay ay ku dhinteen in ka badan 150 askari dagaalka askartaasi ay ku nafwaayeenna waxa uu ku yidhi Azerbaijan inay soo qaaday waxa uu sidoo kale ciidamada Azerbaijan ku yidhi inay Armeniya ay ka qabsadeen dhul ka badan 10 kilometer oo laba jibaaran Nikol waxa kale uu sheegay in dalkiisu uu dalka Ruushka oo ay xulafo dheer yihiin uu la xiriiray
si uu taageero military uga helo. Azerbaijan ayaa dhankeeda beenisay dagaalkii ugu dambeeyay oo toddobaadkan ka dhacay iyo wararka sheegaya in ay rasaas ku fureen baabuur ay leeyihiin ciidamada ammaanka Ruushka oo ku sugnaa gudaha Armenia. Ciidamadu jawaabti ku habboonayd ayay bixiyeen ee dagaalka ay ku soo qaaday ciidamada Armenia ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga oo soo xiganaysay wakaaladda wararka ee Reuters. Xabad joojin jilicsan oo talaadadii la gaaray Ruushkana uu daadihiye ka ahaa ayaa guuldarro ku soo dhammaatay iyadoo labada dal oo midna midka kale ku yidhiyay xabad joojinta inuu jabiyey. Laba sano ka hor labada dal ayaa gobolka Nagorno Karabakh waxaa ku dhexmaray dagaal dhiig badani uu ku daatay. Beesha caalamka ayaa labada dal ugu baaqday inay dagaalka joojiyaan si loo gaashaanto dhiig kale oo ku daata dagaalka labada dal u dhexeeya. Khasaare naf iyo maalba leh oo labada dal soo kala gaaray ayaa dagaalkan ka dhashay, waxaana uu qatar weyn u geliyay xiriirka labada dal oo ahaa awoodda ugu muhiimsan ee gobolka, waana midda Ruushka iyo Turkiga. Sidoo kalena waxa uu carqaladeeyay dhuumaha saliidda iyo gaaska qaada oo mara gobolka lagu dagaalamay. Turkiga ayaa aaga kula saftay Azerbaijan, halka Ruushkuna uu la saftay dalka Armenia. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dagaalka mar kale bilowday waxa uu ku yidhiyay Armenia isagoo ugu baaqay in ay wadada nabadda u soo laabtaan. Labada dal oo ku muransan dhulka buuraleyda ah ee Nagorno Karabakh ayaa waxa ay dagaalo ku dhexmareen sanadihii 1980-kii iyo sanadkii 1990-kii iyo laba dagaal oo toddobaadyadii la soo dhaafay dhacay ee sanadkan 2022. Gobolkaas waxa caalamka looga aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay dalka Azerbaijan, inkastoo ay degan yihiin dad badan oo ka soo jeeda qoomiyadda Armeen oo dega dalka Armenia. In ka badan 10 qof ayaa lagu dilay duqeyn cirka oo ka dhacday gudaha caasimadda gobolka Tigrayga ee dalka Ethiopia. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ay dowladda dalka Ethiopia ayaa si talanteeliya ama loo meeldayin duqeymahooda waxay ku fulinayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Tigrayga. Maxamed Deeq ayaa faahfaahin oo muurtan ku saabsan haya. 10 qof ayaa lagu dilay arbacadii weerar cirka ah oo ka dhacay caasimadda gobolka Tigrayga ee Ethiopia, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha isbitaalka, iyadoo ciidamada TPLF ay ku eedeeyeen ciidamada Idriska ee Eritrea inay mar kale ku biireen dagaalka ka dhanka ah. Dowladda Ethiopia oo tan iyo dabayaaqadii 2020-ka dagaalku la jirtay jabhada Tigrayga ayaa si degdeg ah ugu jawaabin codsiga ku aadan duqeymaha cirka dagaalka iyo joogitaanka ciidamada Eritrea. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee arbacadii duqeymaha ka geystay magaalada Mekelle ayaa ku soo beegantay xilli kooxda TPLF ay soo bandhigeen heshiis xabad joojin ah dhamaadkii toddobaadkan. Dhibanayaasha Mekelle waxaa ka mid ah aabe lagu dilay duqeyntii labaad iyo wiil uu dhalay oo dhaqtar ahaa, kaasoo ku dhaawacmay isagoo daryeelaya dhibanayaasha, sida ay sheegtay Fisaka Amdizilazi oo ah dhaqtar qaliin oo ka tirsan isbitaalka Haydar ee magaalada Mekelle. Waxaana duqeynta sidoo kale ku dhaawacmay 13 qof. Shan ka mid ah dhibanayaasha ayaa dhintay intii la soo wadday isbitaalka, sida ay xaqiijisay Kibriyam oo ah maamulaha guud ee Eder. Isaga oo kasoo xiganaya iskudubaha xaaladaha degdeg ah ee Mekelle wuxuu sheegay in shan qof oo kale ay ku dhinteen isla goobta oo lagu magacaabo DGM Amsal, iyadoo dagaal ay ka socdaan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Tigray iyo gobolka Amhaarada ee dariska la ah. Ayaa taliyaha guud ee kooxda TPLF Tedis Wareed uu ku sheegay wareysi uu siiyay telefishinka Tigrayga talaadadii in militariga Eritrea ay qabsadeen magaalada Shiraro oo u dhow xadka. Gudaha qiyaartana daawanaysa wanaagintaa warkii habeen oo aad kala socoteen Rice TV, anigoo aan Maxamed Soomaan soo saaray halkaan idin kala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan, warkii saxiga, fi amanillah.